shirka golaha horumarinta qaranka ayaa si weyn looga hadlay. Qorshaha horumarinta qaranka oo heer gabagaba ah maraya diyaarintiisa, kaas oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada si ay u meel mariyaan. Qorshahan oo la rabo in lagu shaqeeyo 5 sano ee soo socota ayaa sida ku cad waxaa ka mid ah siyaasadda deeqaha caalamku uu siiyo Soomaaliya, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, in la horumariyo wax soo saarka, wadooyinka, kaabayaasha, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga ganacsiga Soomaaliyeed, maaraynta biyaha iyo xoojinta dowladnimada. Waxa ayna la yeesheen wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada si ay ula shaqeeyaan dhammaystirkiisa. Maareeyaha qorshaha horumarinta qaranka Asad Yuusuf Qanyare ayaa sheegay dhowaan inay horgeyn doonaan golaha wasiirada. Waxaan kala tashanay oo ka hadalnay oo aan turxaan bixinay qorshahan anagoo la kaashanayno golaha horumarinta qaranka ee wasiirada qorsheynta oo waddanka oo dhan isugu imaado. Alxamdulilah, runtii natiijo fiican baa ka soo baxday, si fiican baa arrintii la iskula fahamsan yahay. Insha allah waxaan ku tala jirnaa Khamiista golaha wasiirada inaan u soo bandhigno oo iyakana aan ka weydiisano inay maaragtay noo ansixiyaan si uu maaragtay u noqdo qorshe ku saleysan ahmiyadaha waddanka, kuna saleysan wadatashi ballaaran ee waddanka 5 gees laga soo tashtay iyo baahiyaha dalka. Kan wuxuu kaga duwan yahay qorshayaasha hore. Horta qorshihii 9-8 baan qorshahan soo samaysanay, kan hadda wadnaha ku jiro, kan hadda fulintiisa ku dhex jirno. Qorshayaashii hore qorshe walba marxalad gaara lagu qoro. Qorshahan hadda 8-aad ee hadda ku jira 3 sana marxaladan ka duwan oo runtii ka adag ayaa lagu qoray. 100% oo mahadnaq inaad ka soo shaqeeyay Soomaaliyeed gacanta ku hay. Kan ka sii duwan yahay, kan waxa weeye, kan wuxuu leeyahay wax la yiraahdo IPRSB ama yaraynta saboolnimada ayaa gundhig ah, taas kaga duwan yahay. Midda kale waxaan u sameynay waa qiimeyn qiimaha ku kacaysa sanad walba. Qorshaha fulintiisa maxaa ku baxay budgetka dowladda ayaa toos ugu xiran yahay. Dowladda budgetka intaan la sameyn waa in la fiiriyo qorshaha qaranka. Cabdixakiin Maxamuud Cabdi, Star TV, magaalada Muqdisho.